dadan yara oo gaaraya 100 qoys oo aan haysan waxay ku afuraan ayaa la soo gaarsiiyay afur dhamaystiran farasabka gobolka Gabeley iyo gudoomiyaha hay'adda diwaan ulseka ayaa ka mahadceliyay afur ka dhamayska tiran ee la soo gaarsiiyay dadka danyarta isla markaana ugu baaqay cid kasta oo heli karta inay bulshada danyarta gaarsiiso afur dhamaystiran inay ka qayb qaadato maadaama lagu jiro bil barakeysan ee Ramadaan maanta oo aynu joogno gobolkii Gabeley gaar ahaan kala bayrka halkan waxa ku sugan dadkii aanu qaybinaynay ee mutaystay inay raashinkan ay qaataan raashinkan aanu qaybinayna maanta wuxuu ka kooban yahay 8 item buu ka kooban yahay waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala inuu bisha barakeysan ee Ramadaan ay dadku ku afuri doonaan hadii Ilaahay ka dhigo waxaan filayaa inay tanaanay noqon doonin markii ugu dambeysay kan ugu dacayno qofkii samafalaha ahaa ee halka dhabarkaaga ku qoran faa'il khayr magaciisa aan sheegin ee dadkii walaalihii aad doonay in bisha Ramadaan la wadaago wixii Ilaahay subxaana wa ta'ala ku waajibiyay dadka maal qabeenka in hoos u eegaan dadkooda kale muslimiinta ee walaalahooda daafaha adduunka ku nool mahadnaqaynaa hay'adda Al-Huda oo maanta inoo keentay raashinkan iyo khayrkan ay soo gaarsiisay gobolka iyagoo khayraad kalena runtii ka wada guud ahaan gobolka oo magaalada Gabeley iftaaru saaym ka sameeya oo afuriya dad markaa waxa weeye maalin kasta 200 qof ku dhow waxaanu idin leenahay khayrka Ilaahay subxaana wa ta'ala ha idinka abaaliyo waxaanu idin leenahay gobolku berigi hore uu idin tabayay waa bilowdeena sii wada hawsha wa insha Allah de maraakis khayriya iyo masaajido iyo inta wax ka weyna ku yeesha sida gobolada kale aad ugu leedihiin gaar ahaan magaalada Gabeley insha Allah xooga saara mahadan la soo koobi karin runtii u mahadnaqaya gudoomiyaha gobolka Cabdi Kariin oo Ilaahay ha barakeeyay intii imika uu joogay wax fara badan ka qabtay gaar ahaan hawlaha khayriga maacuun ama raashin aanan hore anigu arag kan oo kale oo ay noo keentay hay'adda Huda oo qof muxsina oo aan magaciisa sheegin uu soo dhiibay ama uu soo wakiishay marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa qofka muxsinka ah ee isagu ummadda Soomaaliland oo dhan inta la gaarsiin karo ama ay ka gaari karto ee gobollada oo dhan lagu qaybinayo soo inoo soo dhiibay ama inoo soo diray inooguna soo wakiishay hay'adda Huda waxaan leeyahay Ilaahay ubadka iyo ooriyaha sida iyo caafimaadka intaba ha kuu barakeeyo hay'adda Huda waxaan leeyahay madaxdeeda oo dhan aad iyo aad baa u mahadsantiin sida ugu sharafta iyo qiimaha badan aad nooga ajiibteen dalabkii annaga wax kastoo aad nooga baahan tihiin waa naga helaysaan aad iyo aadna waydii soo dhoweynaynaa waxaanan jecelahay inaynu u wada shaqayn doono si dhow oo xiriir dhow aynu yeelan doono hay'adda Huda ma bixiso oo qura raashin waa hay'ad aad iyo aad ugu firfircoon ama ugu dhiiran waxqabadka ama dhisidda ubadka hadday noqoto iskuulada hadday noqoto maxaayadda hadday noqoto masaajidada intaba calay intaba insha Allah bidullahi kariin horena wax uga qabateen gobolka iminkana waa idinka filaynaa intaa ka qabanayseen iyo in ka badan waayo khayrka lagama dhirgo Muuse Xuseen Xasan Somnius TV gobolka Gabeley.